طول قيبت رقيبتي أفرادي وركب على دين عندنا سيادة تنيدو إذل بركوين كيبا كوركين هان نقضين سيكاستا إيا ملكستان دقام أقلسان تبعانو كودي بشي أغوستا والباطن لباطن جو دوشان قيمان أفر ويي وركب على دين عندنا سيادة إيادو أي مربر كدما سيسي بادانا سو عردي لياب كالهاي دي كدالة تاي دلكي لوغي استي اسماعيل هنية إيران waxay markii ugu horeysay ay sheegtay inay waajibaadka ka saaran hadeesay ka gudbi doonto sida dilkani uu ugu dhacay oo uga dhacay dalkaasi gudhiisa waxay ku noqotay boog markaas nambar leh sida muqata dawladda Iran hoggaamiyaha urkaasi ugu badan ee wadaadada kacaanka ee dalkaasi Iran ahna qofka ugu dambeeyay ereyga ugu dambeeyay dhaha ee dalka Iran ayaa waxa uu sheegay inay wacad ku marayaan inay u argooyaan wuxuu sheegay in jawaab aad u adag laga bixi doono dilka loo geystay hoggaamiyaha dhinaca laanta siyaasadda ee Hamas ayaa tula cala khamri ayaa sheegay in ay tani tahay waxa uu ugu yeeray tijaabo la tijaabinayo dadnimada dadka reer Iran iyo in lagala hoos waxayo ayuu yiri wuxuu yiri waxaan markala rabaa ayuu yiri in dambigan aadka u weyn ee argagixisada sahnooniyadu ay ku shahiidiyeen ama shahaadadiisa ay ku siiyeen ayuu yiri martideenni qaaliga ahayd ee dalkeenna hooyo joogtay gabi ahaanba waxayna kaga tagtay uur ku taanlo aad u fool xun isla markaana waxayna gelisay ciriiri sidaa daraaddeed si aanu uga soo baxno ciriirigan foosha xun waa inaynu geysanaa tallaabo ciqaab ah oo aad iyo aad u kulul taasoo Iran ka timaada waa waajibaad Iran haddeerta khaas u ah isla markaana Iran waa inay qaadataa qaybteeda oo ay ciyaartaa door ah hiil iyo sidoo kale door ah ciqaab wadareed waayo tani waxa ay ku dhacday ayuu yiri sharafteena isla markaana karaamadeena ayaa xadgudub lagu sameeyay waxa uu yiri gabi ahaanba ma aha inaan Iranahno aanu ka baqno ama isla markaana aan ka joogsan ceeb isla markaana ceebta kaliyan ka baqno ee maya tani waa jidkii Alle faray in markano kale la badbaadiyo adoomada Ilaahay isla markaana waxaynu sidoo kale u aragnaa in adoomada martida ku ah ee Ilaahay iska leeyahay ay tahay in qofku uu jawaab ka bixiyo marka loo soo gacanta gaaleeyo wuxuu ku tilmaamay in qiyamka dadka la tijaabiyey qiyamkeenna diinteenna ku fadhiya ayaa la tijaabiyey sidoo kale waxa uu sheegay inay aad uga fakari doonaan waa sidoo hadalka u dhigay in dhiiggan daatay uu isku bedelo mid qaraar ku noqdo nisaanooniyad jamhuuriyadda islaamiga Iran dhulkeeda inta laga sameeyo waa meel ka dhac sidoo kalena waxa weeye ayuu yiri mid aad iyo aad fool aniga ma rabo ayuu yiri inaan u diro kaliya ayuu yiri qoyskiisa gabi ahaanba ayuu yiri tacsi waxaan dareeyaa ummada muslimiinta islaamig ummah ayuu yiri iyo waliba kooxaha wax iska caabinta iyo qaranka sharafta badan ee falastiiniyiinta iyo sidoo kale qof walba oo jecla ayuu yiri halkanka noocan oo kale dhinaca kalena kooxda Hamas ayaa waxay wacad ku martay inay qaadi doonto tallaabooyin wax ku ool ah kuwaasoo ay ku arsan doonto ururka waxay sheegeen inay dhaqdhaqaaqooda uu sameeyo doono tallaabooyin ay noqoto mid ay ku abaalmariyaan nidaamka sanuuniyadda oo noqon doono mid aan hoos yaraatay la iskaga harin waxay ku tiraabeen in tallaabooyinka ay qaadayaan ay isugu jiri doonaan kuwa cadcad iyo kuwa gabi ahaanba noqda qaabka Israa'iil u shaqeynaysa lafteeda in wax loola goosto dabeysana qiimaha badan madaxweynaha hore ee dalka Mareykanka Donald Trump haddeertana ah musharaxa xisbiga jamhuuriga dalka Mareykanka ayaa ogolaaday in uu la hadlo wariyaasha madawga ururka wariyaasha madawga ah oo shirkoodii ku qabsaday magaalada Chicago gaar ahaan kuwa loo yaqaan The National Association of Black Journalists ayaa shirkooda ugu weyn ay isugu yimaadeen dalka Mareykanka magaalada Chicago waxa ay noqotay mid aad u ballaaran oo ay kaga hadlaan inta badan dhowr qodob oo waaweyn oo ay ku jirto baa la yiri talaabooyinka hortabinta leh ee wax ku oolka ah ee ururku ka ciyaari karo doorka bulshadooda in ay ka dhex muuqdaan siyaasadda saddex gabdhood oo madow ka kala socda Fox News, ABC News iyo sidoo kale waxa loo yaqaan Sema Cordia ayaa ka qaybgeli doona wada hadallada Trump uu kaga qaybgeli doono su'aalaha ugu kakan ee la horrigi doono ururkan mar walba waxa uu sameeyaa mar walba ka dambeysa su'aalaha kakan ayay weydiiyaan sharaxa madaxweyne ee dalka Mareykanka ee markaas oo kale hoos ugu badan faafinta wararka waxa xaqiiqna keenista xogaha dhinaca dalansiyada waxa xaqna barnaamijka dadweynka caalamka barnaamijka netixiga fog ee dunida waxa ka dhaca oo tarmaado habeen saqbad iyo saacad kasta hadii Allah idmo aad ka maqashaan hurfadi media barnaamijka dadweynka caalamka barnaamijka warwareen iyo barnaamijka trapelka faafinta waxa xaqiiqna is dadka inay u noqdaan ummad caal ah dunida waxa ka socoyana dadka ugu horeeya ee afkooda hooyo kaga dhogta adu noqotaan.